الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. تلمامها حن يصفاتك حن شرع إسلامك كدقي حرامتا وحاكمتا وحل إلى اللالوشكا لقب حين هيوه جهوين كلا دوان وحان اللي إلى الرشوة لالوشكا وحلوي إلى عربي الرشوة أو الرشوة وانا حرام. ومن صفات اليهود رغن أي قانين وإلى هايوي سماعون للكذب أكالون للسحت. سحت هو مالك حرام تأودن لا لوش كنا واكمت إن إلهي وحو شاق يهود آد يآد عنان مالك حرام تأه وحا إلهي آيات كالإلهي كله: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. لمنك أحبارته علماء اليهودية هي كوة عبادة النصارى ذاتك حوله ذا أي باطل كعنان إلهي بأرني ونغن حن أو حن أو مجتمع فسادي أو بابية. أما أنا يا أمني قنا أي كل مان حقوق دون أي كل أنتو ضعفا دنا لقد الميو لعندنا لقى حبارة. وحو النبي صلى الله عليه وسلم أول لعندي الراشي والمرتشي بحيها إيقاتها اللالوشكا النبي صلى الله عليه وسلم اللبادة ووال لعندا مثك وسيط اللي يرادو دلالك او اسكو خيرا لبدادنا وا لميد ميدكا بخينيا لالوشكا يا ميدكا قادنيا يا اسكو خيرها ميدكا اه اسغونا وحا ويان لعنداس ايو خمبارسنيا وا كبيرا من الكبائر ذنبيدا وا وين ذنبي كميدا وين. ولذلك با الامام الذهبي كتاب كيس الكبائر مركو ترينا هي كبائر تا وا وين صدن إيا اللبوح كدغي أخذ الرشوة على الحكم شقد آل هيسد واللقود ديبتي إنا كقادة اللالوش. إلهي قول كيسنا وأدل الشدي: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام. هعلننا مالك دحدينا باطل هنا أقول نوانينا وحويان حكامتا ومالكي إن هداد حكامتا سيسان وكل لالوشتان سي قفك الله دا العسيو سي تشاقا وصن منين لو قد ديبو سي وحويان دنبي عقوبة وقلي أولوها يستيل لوغا سارة ماشا مالكي إنها كوب بحننا وصاها ييلننا حقا إن الله هينسين كوكو تشران إلهي سبحانه وتعالى ودد. هذا اللالوش محال ليرا هذا وحال ليرا هذا الله الرماد متكم إذا وحي حمبارسا ما يعطى لإبطال حق أو لإحقاق باطل وحي الذي يقول بحيه سي حق ماشى الله يقولها قف كان ماشى الله قصار أو حقي لقولها إن لقولها إن لقول حكمه أو لإحقاق باطل أما شيء باطل أيا لالوش بحنا يساسي أديق اللقوصو أو لقو حكومة وحا لالوش بحنا يسا وكل يبيسا وحا آدن لهين إن لقوصيو أما وحا لقوقو ليا إن لقاهدو أولي لالوا بري
waxba laguma leh. Labadaa mid ka mid ah, haddii qofku uu la yimaado wuxuu ku jiraa laaluushkii, raashigii iyo murtashigii malcuunaanka ahaa ee la lacnaday ayuu ku jiraa. Wax ugu xalaaloobayaana ma jiraan. Ribadu waxay gashaa rashwadu iyo laaluushku waxay galaan suwar kala duwan, wadaa'if kala duwan iyo meelo kala duwan bay galaan. Dhinaca xukumka la ridaha iyo maxkamadaha way galaan. Qaaligii maxkamadda joogay baa la siin si waxa weeyaan wax aadan lahayn uu kuugu xukumo ama xaq lagugu leeyahay lagaaga rido oo uu yidhaahdo ninkaani xoolaha laguma leh oo xukumka uu soo saaro baa loo bixiyaa. Waxaa lagu bixiyaa wadaa'ifta iyo shaqada. Shaqadan waa la soo bandhigay, aqoon iyo shuruud baa loo xiray. Shuruuddii adigu ma aadan oofsanin, laaluush baad bixinaysaa. Laaluushka waxaa u bixinaysaa meesha adiga in lagu geeyo, dadkii mutaystayna laga saaro. Adigoo aan mutaysanin oo imtixaan aan ku baasi karinna, waxa weeyaan laaluush aad bixisay daraaddiis lagugu riixo oo lagu geeyo, malcuun baa tahay. Kuwa la lacnaday baa ka mid tahay. Shaqadaas aad joogtaana waa xaaraam, xaqna uma lihid. Waxaa lagu bixiyaa fi tacliim, tacliimtaa lagu bixiyaa laaluushka. Mucallimku inuu bixiyaa qish ardadu ay laaluush siiyaan, imtixaanka la qaadi doono jawaabaha, su'aalaha la keeni doono sidaa iyo sidaa ay yihiin, qishkaa inuu bixiyo, waxna uu ku qaato, ardadii iyo macallinkiiba waa malcuunayn, labadii waa lacnadayn. Waxaa lagu bixiyaa fi taxqiiqaad, qadiyad baa dhacday khatar ah, dadkii qadiyadda loo xil saaray inay baaritaan dhaba oo cadaalada ku sameeyaan ayaa laaluush aad siinaysaa si ay hawsha iskaga daba wareejiyaan, natiijadana ay soo saaraan wax dhaba inay gaari waayeen, ayadana waa lagu bixiyaa. Kulligeed waxay soo gelaysaa xaq aadan lahayn oo aad raadinaysid ama mid lagugu leeyahy oo aad rabti inaa lagaa lumiyo oo lagaa tuuro. Waxaa lagu bixiyaa mashaariicda la soo bandhigo oo la yidhaahdo waddadaasaa la dhisayaa, gurigaasaa la dhisayaa, isbitaalkaasaa la dhisayaa, waxaa bixinaysa qolo, shuruudaha iyo waxaasaana u degsan, qoladii gacanta ku hayay baa siinaysaa wuxooda. Hadhowtaa mashruucii waxaa loo garanahayaa hebel, waxaana halkaa taagan oo jooga qof laga yaaba lacagtuu ku qaata ka yar inuu ku samayn lahaa, camalkana kaga aqoon badnaa, kagana sugid fiicnaa, ayaa bannaanka la dhigayaa. Midkan ayaa garabeeshin iyo dhaqaale iyo laaluush lagu keenaya. Waxaa lagu bixiyaa manaasibta iyo siyaasadda marka la raadinayo laaluushka oo hadda noqday wax caadi ah, waxa ugu badannaba ahba. Waxa ugu badanna noqday waxa weeyaan odayaal dhaqameedka in la siiyo, siyaasiyiinta in la kala gataan, kuwii codayn lahaa in la kala siiyo, ganacsatadii baa bixinahaya, hay-adaa bixinahaya, dowladaa bixinahaya, qabaa'il baa bixinaysa. Waxaa loo bixinayaa waxa weeyaan meeshaa kursiga yaalla in hebel oo ree hebel ay wataan iyo hebel oo ree hebel ay wataan dhaqaalahaasa la isku fangaraynayaa. Yaa aqoon u leh, yaa ammaanadan gudan kara, yaa Ilaahay uga baqahaya ummaddan loo fiiri mahayo. Waxaa loo fiirinayaa quutulyoomka maantay ah, yaa waxaysta, yaase aniga dhaqaale ahaan ii roon. Arrintaasi waxay keenaysaa bulshadu marnaba inaysan madaxa kor u qaadin, horumarna aysan gaarin, mar walbana dib loo celiyo oo dib loo celiyo. Waxay keenaysaa xuquuqdii dadka ducafada ay lahaayeen in meesha ay ka baxdo. Waxay keenaysaa xuquuq dad aysan lahayn inay xuquuq aysan lahayn ay qaataan. Waxay keenaysaa maslaxaddii ummadda, qofkii munaasabka u ahaa in waxa weeyaan waxa uu ku haray ay noqoto laaluush ay noqoto ayay keenaysaa. Arrinkaasi khatarta uu leeyahay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, nin saxaabada ka mida ayuu diray inuu soo aruuriyo xoolaha zakada uu soo aruuriyo.
markii zakadii uu keenay ayuu wuxuu yidhi xoolihii zakada intaan waa la ii soo dhibay, waa intii hebel iyo hebel iyo hebel iyo ay bixiyeen oo lagu lahaa, xoogaagaana anigaa hadiyad ahaan la ii siiyey maadaama aan shaqaynayay oo soo aruurinayay, intii la ii soo dhibay waatan waa sideedii, intaana waa ziyaada hadiyad oo aniga la ii siiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u xanaaqay. Ummaddii ayuu soo kulmiyey, minbarka ayuu fuulay, ilaahay buu ammaanay. Kadibna wuxuu yidhi maa baalu alcaamil nabcathu, maxay tahay qof shaqaale ah oo dowladda u shaqaynayo aan dirayno. Fayaatii yaquul, kadibna imaanayo odhanaya haadaa laka wa haadaa lii, kan adigaa leh waa kii la ii soo dhiibay, kanna waa hadiyad aniga si khaasa la ii siiyey weey. Dadka noocaasi shaqadoodu maxay tahay? Markaasaa nebigu dhaartay, walladii nafsii biyadihi, ilaahay baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee. Wuxuu yidhi nebigu sallallahu calayhi wa aalihi wasallam, laa yaatii bishay ilaa jaa'a bihi yowma alqiyaama yaxmiluhu calaa raqabati, qof shay qaataa ma jiro, masaalixda guud u shaqaynahayo, mushaar inta la siiyo, dhaqaale loo sheego, dhaqaale qaadanayaan kabacdii wax kala qaadanayaa ma jiro, ilaa maalinta qiyaamaha wuu la imaanayaa wixii uu qaaday asagoo qoorta ku xambaarsan oo tunka ku siduu keenahay. In kaana baciiran lahu ruwaa, hadduu yahay neef geela waxa uu qaatay asagoo ololaya oo dhawaaq ayuu keenaya. Aw baqaratan lahaa khuwaar, hadday loo tahay waxa uu qaatay iyadoo ciyaysuu keenahaya dhawaaqaysa. Aw shaatan taycab, neef ariya hadduu yahay asagoo dhawaaq ayuu keenaya. Neefkii uu qaaday geel iyo lo' iyo ari asagoo tunka ku sida oo xambaarsan ayuu maalinta qiyaamaha la imaanaya oo keenaya. Markaasaa nebigu gacmaha kor u taagay sallallahu calayhi wa alihi wasallam oo yidhi allaahuma hal ballaqtu, saddex jeer ayuu ku celiyey ilaahuma gaarsiiyey, ilaahuma gaarsiiyey, ilaahuma gaarsiiyey. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu aad iyo aad u tusaaleeyay xadiidkaas qofka qaadanaya laaluush khatarta uu leeyahay. Qofkan mushaar baa la siiyey, camalna waa loo diray, wax camalkaasa oo dhaqaale kale ku qaadan karaa ma jirto, waa ka xaraam. Hadiyad kastoo lagu magacaabo ma qaadan karo, wax kastoo liya adaa lagu siiyo waa kuu hadiyad ma qaadan karo. Shaqada markuu isaga tago oo uu ka baxo, wixii la siiyo markaas waa hadiyad wuuna qaadan karaa. Laakiin shaqadii uu hayay oo ummaddu u dhiibatay, xaafiiskii baa loogu yimid, hadiyad baa loo keenay, beri kuwa kale u yimid, xoogaa bay u keeneen, waa rishwadii iyo laaluushkii xaaraamta ahaa, qofkaasina wuxuu noqonayaa malcuun, lacnada buu noqonayaa. Saxaabiga li Cabdullaahi ibni Rawaaxa ayaa nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu u diray yahuuddii Khaybar. Nimankii yahuudda Khaybar ahaa markii Khaybar laga qabsaday waxaa lagula heshiiyey inay beeraha ayaga yaqaanada ay beeraan, wixii ka soo baxana qayb laga siiyo muslimiintuna inta kale ay la wareegaan. Xilligii markii la gaaray ayaa nebigu wuxuu diray Cabdullaahi ibni Rawaaxa inuu fiiriyo waxa soo go'ay. Marka himilayn guud ayaa lagu samaynahayaa, imisay dhan tahay beertan, imise kiilo ayaa ka soo baxaysa, imise kintaal baa ka soo baxaysa, waa la qiyaasayaa. Markii uu tegay ayay waxay arkeen inuu xisaabta si daqiiq ah oo sugan oo hufan uu u samaynahayo oo uu rabo inuu kala jaro sida saxda aana nebiga u gudbiyo inta soo go'aysa sanadkan oo qiyaasta ku soo go'aysa. Markaasay waxay u keeneen laaluush, markaasuu xanaaqay oo dhawaaqay oo uu yidhi yahuuday, ma waxa i quudinaysaan, aniga miyaa laaluush ila soo doonateen oo ila soo haweysateen, ilaahay baan ku dhaartay waxaad ka imid buu yidhi. Dadka midkaan ugu jecellahay agtiisa ayaa la iga soo diray oo nabiyullaahi Muxammeda sallallahu calayhi wasallam, walaa antum abghadu nnaasi ilayya, dadka waxaan ugu nimcahayna waa idinka, maxaa yeele qataltum anbiyaa allah wakadabtum cala allah, ilaahay ambiyadiisii baa layseen yahuuday, ilaahayna waad ku been abuurateen, khalqiga ilaahay waxaan ugu nimcahay idinka, waxaana ka soo tegay adduunyada khalqiga kaan ugu jeclahay oo nebi maxamed agtiisaan ka imid, igu xambaari mahaya arrinkaasi nacaybka aan idiin qabo iyo maxabada nebi maxamed aan u qabo
inaan cadaalad darro ku dhaco oo aan been idin ka sheego walusan igu xambaarahay bii cadaaladda ayaan difaacaya si dhaba ayaan u taagnaanaya markaasay waxay yiraahdeen bihaada qaamat as-samaawaatu wal-ard samaawaatka iyo arladu waxay ku taagan yihiin ba cadaaladdaas waana ka yeelnay yiraahdeen waa yahuuddii laaluushka u bartay oo ilaahay uu ku tilmaamay akaaluuna lis-suxt inay yihiin xaaraan cunayaal oo aada u cuna xaaraanta ayaa markay ku holeen laaluushkii uu diiday ee cadaaladdii uu istaagay ayay u qireen oo waxay yidhaahdeen samaawaadku waxay ku taagan yihiin iyo arladu waa cadaaladdaas dulmiga iyo cadaalad darradu ummadaha way baabi'iyaan dowladahana way halaagaan ayagoo muslimiin ah hadday cadaalad darro sameeyaan ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigooda iyo amnigooda midna ilaahay uu barakeeyo kuwa gaalada ah haddii cadaalad ay ka sameeyaan waxa ay aaminsan yihiin waxaa laga yaabaa muddo inay ku moodaan oo sii waaraan markaasuu nebiga sallallaahu calayhi wasallam u diro wuxuu yidhi dhegaysta intaan oo kiintaal baa laydinku leeyahay haddaad doontaan waan gudbinayaa haddaad diddaanna waa sheegahayaa markaase way ogyihiin waxay yidhaahdeen waa sax sa u keentay wey qofka laaluushka cunaa cimrigiisa looma barakeeyo awlaaddiisana wuxuu siinahayaa waa xaaraam waxaa sugahayaana waa ciqaabtii dambo aakhiro nebiga sallallaahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ha ogaadeen rag iska dabaalanaya maalka ilaahay maalka caamka iska dabaalanahaya falahumu annaaru yowma alqiyaama maalinta qiyaama naar ayay leeyihiin ha ogaadeen qofka ku bixiya laaluush inuu hebel soo saaro ha ogaado arrinta mujtamaca muslimiinta dhexdooda wuxuu ku faafinayaa shay munkar ah oo dembi ah oo xaaraam ah ayuu faafinayaa qof alla qofkii cid sii qaata oo sii faafiya dembigiisana wuu leeyahay waayo mujtamaca oo laaluush la baraa waxa weeyaan man sanna sunnatan sayi'atan falahu wizruhaa wa wizru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama xumaan qofkii jideeya dembigeeduu leeyahay ciddii kaga dayato kaga camal fashana dembigeeda ayuu asna yeelanayaa ayaguna kooday leeyihiin waxaa tasawurtaa oo fahamtaa oo fiirisaa maalin baa laaluush bixisay waxaadna ku bixisay xil adigu aadan mudnayn oo aadan lahayn ama qofkaan aadan ka xigin inaad ka boobtid baad ku bixisay maalinkaas lacagtii aad bixisay waxa weeyaan dembigeedii waa ku sugahayaa qofkii meeshaas aad keentay oo waxa weeyaan yimid oo aad u diidayna waxa weeyaan waad dulmiso daalin baad tahay isagu hadduu kaaga xaq lahaa intii aad soo gelisay meeshaasna dembigoodii ayaad qaadaysaa oo meel aysan mudnayn baa keentay inta qofkaasi uu sii fasaadiyo oo waxa weeyaan ummad uu sii dulmiyo qofkii keenay markii hore oo waxa weeyaan u codeeyey oo soo doortay dembigaas wuxuu ku leeyahay qayb xoog le ayuu ku leeyahay in alla intuu dhacahayo oo uu dulminahayo oo xoolaha ka sii qaadi doono oo xoolahooda uu cuni doono waxa weeyaan dembigu adiga waa kuu soconaya badanaa nin oday ah oo qabiil matalahaya oo baahan oo maalin la siiyo wuxuu ku qadeeyo oo kabacdii u saxiixay mid daalim ah oo waxa weeyaan aan cadaalad iyo midna looga fadhin oo markuu kursigii tegay daaro iyo dabaqyo ka dhistay intaasoo ummadana uu dulmiyey odagaas maalin qadeeyana dembiga u socdo bal ka war dembigii meesha ilaa isagaa keenay oo mas-uulka ahaay wiilkaaga laaluusha ku bixi inaad shaqo la raadisid wiilkaaga laaluusha ku bixi inaad xil la raadisid ilaahay oga cabso aakhira barnaamijkan ma xallin kartid maanta adduunyaa joogtaa tub ilaa rabbik raggii laaluushka cunahayay oo xaaraamta qaadanayay in badan dhulkay ka hooseeyaan wayna hayaan wixii ay kasbadeen maanta way hayaan adiga waxaa kula gudboon maantay xaaladda socota iyo waxa doorashooyinka iyo qaabka loo ordahayo iyo sida loo raadinahayo odayaashii waa dareereen oo waa shaqo tageen dhallinyaradii waa istaageen oo waa shaqo tageen siyaasiyiintii waaba ka sii horreeyeen ganacsatadii xoolihii bay diyaariyeen qabaa-ishii waa la kicinahayaa waxaas oo dhan oo isku raran waxaa la raadinayaa asalu ah waxa weeyaan kursigaas iyo xilkaas iyo hebel inuu hebel boobo iyo hebel iyo hebel inuu ka qaado waxa weeyaan wax cadaalad ah oo ilaahay dartiis ah oo la heli karaa ma jirto ilaa qof ilaahay dartiis ugu istaagay ummaddan
كتابك إلهي سبحانه وتعالى إيه سنة النبي قنا كم ما ملئ مويانه عدك لو عدالة أكيني كرتام جرت عدك لو عدالة أكيني كرتام جرت وحاس أردنا وح كتاب إلهي إنه كل حكمان رادنا يا مجران أني والبطن أيو رادنا يا مصالح لوالي وحامرك كل قد بون أديك أيها المسلم نفط هذا إنه تقول نسيحيس وقدكتت وقبلها كإلاليس وولالها كإلاليس وقفك أدون نحيسيات رادت طب إله ربك حلال بعض هاي ستاير حرام بدن الرادين ما أنت عند الدلمين ميسد بريعد بعض الدلمين أيسا على وبايلنا أيسا ومطبع كلاب بري أيسا دلم بعد جل أيسا حلال حرام هذا عون أيسا هيدا يهود بعد كاتجة هيا كوي دور سنة هيا حلالك مت على مت كستوح الرامر كحلك وكتب ماذا جريه وكتب استين وديبو يفسد جواريد وكتب تديبو قطه من الرادين هيا سوء قص الله بتمر لبعض هبان يا مالي وحو كتشرا إنو مرنا كتنسو مرنا قضاء وحراشو مركلا وكدفاع أيو كتشرا دم بقينا وأصعدا حق الله تيوغ صعدا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.